مانتا وحا إلهي مهديس مانتو مدعوينا إيمانيي حمر أكتيدي قوارج تجوغين مانتا ناماشا آن جوغنو اللي يرا غير قبو بابوركي كبحو حمر وحوتاقا يأسو هالقفو قوارج أرك وعالكان مانتا سيارانا لمدلك تين لايسكو مانا إيمادين هادي قوارج تاسويل الكشي سدح سنكور وسيل كور استاقاي ورير كالكان فردي يقول لشي أي سنهور استاقي لهين مانتا غير كان لسكو مي مادين كوي هالكا كشي يدي كوداو عمي كوي مالكو دو كوبي حيي انت وحان ليا إلهي أجري حسنات كسيو انت لما تاني شهدد الله أقبلو انت داو عانتين الله مارت داو عبوغ دايو أغونتي يددك كتاقين إلهي ما دايعو ان أرين تاس مركا وحي أبا عانتا هاي وارين إلهي لو قدو وانا يو سوماليا وادوكتين دباتاد هاي ستو dibaatada haysato waa iyadoo dibkii qabiilka iyo dibkii haystay baa waxa ku soo biiray qawaarij qawaarijna nabiga kaleey salaatu salaam bayaan oo sheegay oo yiri qofkii dilana waa ahlul janno qofkii dilana waa ahlul janno qofkii xoolo ku bixiyeen iska badaa amalka inta la eeg oo weynigiisa inta yahay oo nabigeena noo sheegay oo sallallahu alayhi wasallam oo diinka looga difaacayo waxaan ka rabaa tolka halkan joogo ee saacadal iyo dibadba inay u istaagaan oo qawaarijta lala dagaalamo meel kasta joogan in loogu daba tago arintaas waxaan rabnaa culimada in lagu ku booriyaan dhalinyarada in maaragtay u istaagaan dumarka inay u istaagaan dal iyo dibad loo istaago waa jiraan qawaarijtu isticmaal badan ee dadka isticmaasho maxaa kamid ah maxaan ka dooneynaa ma qof aan leeyahay janna maxaa ka dooneysaa hordare nin aan ku deyneyn oo aan ku dhaafeyn oo maalkaadi xalaalaystay oo dhiigaadi xalaalaystay oo gabdhahaadi rabay inuu qufsado dadka ay haystaan wax u dhaqan ma laha diin uma dhaqno cibaado uma dhaqno nabad uma dhaqno hadda anaga hal alxamdulillaah shalay waxaan ka soo baxnay shalay habeen daraad galab waxaan ka soo baxnay gaalkacay xilli habeenima gaalkacay halkaan waa 300 km meel dhaxan soo seexanay nabadaasi barwaaqadaas dadka ma wada haystaan soomaali ma wada haysato ilaahay waa inuu uga xamdinaa walaalaha ee ka maqan tahay in aan la raadinaa oo ugu horeysa reer galmudug soomaali kale intaa la gaaray oo ugu horeysa dadka dariska dariska waa inaad waxa adiga aad haysato aad maaragta walaalka aad la jeclaataa haddaad la jeclaanin waa dhibaato hadaan yiraa anagu dhul nagama maqno dad nagama maqno xaafadeena iska joogaynaa dee ilaahay waa kaa qaadayaa barwaaqada haysato laakiin waa inaa ilaahay maaragta barwaaqada walaalaha kaloo dariska ah ay aadaan waxaan rabnaa talow arintaas qawaarijta dawladda federaalka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadda intuu teerimkiisan soo laabtay waa ogtihiin qawaarijta dagaalka lala galay maanta waxa ilaahay mahadiis maalintu madaxweynaha imaanayay xamar agteedii qawaarijta joogeen maantana meesha aan joogno la yiraa qeyr qabo baabuurkii ka baxo xamar wuxuu tagayaa soo hal qafo qawaarija arag hortana nimanku way jabeen ilaahayna waajibiyey wax yar baa ka dhiman in la israaciyaa ka dhiman dadka israacilaa inaad noqono diyaar ma u tihiin diyaar ma u tihiin inaan soomaaliya intaan ka xoreynayno qawaarijta aan la dagaalano waxaan rajaynayaa wiilasheena dadkeena dhalinyaradeena culummadeena iyadoona horkacayso oo jihaadka hadduuse culummada horkacin sheekh cabdimanaan iyo culummada kale sheekh cabdikariin iyo maaragtay macalin mukhtaar iyo culummadii jihaadka noo horkacaysay haddaanan culummadu aysan dadka jihaadka inay u horkacan horen way ugu horkaceen inta dhiman in la israaciyaa rabnaa oo jihaadka la horkaco oo walaalaha reer galmudug iyo walaalaha soomaaliyeed ay qawaarijta xoog ku haysato qofka ka waran 15 sano aanan iskuul aadin cibaadaysan waalidkiisa xusin sadaqa la bixin maxbuus ah gabdhihii laga xoogayo dadkii laga la baadayo sanka aan jirin oo baada laga qaadayo nicmadaas dhibaatadaas qofka muslimka oo soomaaliyeed haysato in aanagana barwaaqadan ku jirno dadkaasna aan ku dhowrana sax maaha internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah